xogayaha guud ee qaramada midoobay Anthony Guterres ayaa ka codsaday golaha amaanka ee qaramada midoobay in ay kordhiyaan heshiiska ay ku gaarsiinayaan gargaarka bini'aadannimada ee Turkiga malaayiinta qof ee ku dhibaateysan waqooyiga galbeedka ee Suuriya isagoo yiri ma dayrin karno dadka Suuriya waxaan si adag uga codsanayaa xubnaha golaha in ay sii wadaan is-afgaradka ku saabsan ogolaashaha howlgalada xuduudaha waa mid damiir ahaan laga maarmaan u ah in la yareeyo dhibaatada 4.1 milyan ee qof ee ku nool waqooyiga gobollada Suuriya kuwaasi oo u baahan yihiin gargaar ilaalin taageero bini'aadannimo iyo weliba waxtar Guterres ayaa arintan yiri khudbad uu ka jeediyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay waajibka qaramada midoobay oo ogolaaday in ay shixnada gargaarka ah laga keeno Turkiga lana geeyo waqooyiga galbeedka Suuriya oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka ayaa ku eg 10 Luulyo Guterres ayaa sheegay in 80% dadka gargaarka u baahan ee ku sugan waqooyiga galbeedka Suuriya ay yihiin haween iyo caruur ku dhawaad 800 oo baabuur oo xamuul ah ayaa bishiiba ka daabulaya Turkiga taasi oo ay qayb ka tahay howlgalada qaramada midoobay kaasoo Guterres uu codsaday in lagu kordhiyo sanad kale Ruushka oo taageera nidaamka Bashar al-Assad ayaa sheegay in howlgalkan qaramada midoobay uu yahay mid xad gudub ah kuna ah madax banaanida dhuleedka ee Suuriya waxaana uu ku baaqay in gargaarka laga keeno gudaha dalka Suuriya taasi oo sare u sii qaadayso cabsida laga qabo in cuntada iyo sahayda kale ee mucaawinada ah oo ay hoos yimaadaan nidaamka xakamaysan Guterres waxa uu xusay in sanadkii hore ay qaramada midoobay ka fuliyeen gudaha Suuriya 5 gargaar oo laga keenay gudaha Suuriga gaar ahaan waqooyiga galbeedka balse aysan ahayn miisaanka looga baahan yahay in lagu bedelo gargaarka balaaran ee xuduudaha isaga gudbaya Sucaad Maxamed Sheikh Ibro Somali Radio Nairobi